وزيرك وزارة مدح تويد الصومالي لان حرس علي حاج حسن ايا جواب ادك بحيي هذا الله كصويري حسبية المعارض كاهي الصومالي لان وزيرك وزارة مدح تويد الصومالي لان حرس علي حاج حسن وحاو الدفاعي شرعية دا حكومة دا وهقامي مدح وين احمد محمد محمود سينايو اي كوه قامي صوت تلادة دالكا وزيرك وزارة مدح تويد الصومالي لان سيدوك لوحاو كهالي لحيا لباتن كتون سند كلابدا كون يشان يتوان كاو كودن يهي مدحيلات كان حكومة دا وكتير سن يهي يساقو وقيستا كانانا تلمامي ان دورشة دا قبسو ميد دو ايو تالو كوميشن كا دورشوين كا قارن كاي صومالي لان قوليها شاقان ايا ما معارض كاما شاقان ايا هذا الكلاري قيلاد دار بحين ايا شاقان ايا ان لحيا لباتن كتون دورشة دا قبسو ميد ويدو وحدا عيان ايو ان وحوي dowladda kala la sameeyay midkoodna waxaan leeyahay horta doorashada 26ka juun ku beegan sharci baan ku nimid waxaan sugeynaa insha Allah taala waqti doorasho cidii loo asteeyo komishigaan ka sugeynaa hadda la wado galaado wixii ka soo baxana waan u gaansanaa ku qarxsanahay tartan diyaar baanunahay momentka ama daqiiqadii kasta uu ku beegmo tartan diyaar baanunahay 26ka juun ما جرتو حدين دورشة دعي ويدو وعدي لو استيقظون ويدو ما جرتو من سور كافوفيا ما نجرتو ده اللي حلا بعدين كا جون دورشة دعي ويدو ما جرتو من سور كافوفيا ما نجرتو هنشباد هي حديدات هون اللي كغتغينو كرسي كغتغينو ما دحوينا سي الشرعية بالله دورتي حكومة ديسو سي الشرعية بانو كتشوغنا si sharciye baan ku sii joogayna haday doorasho dhici weydo waxaan u leenahay ciday u taalbay u taal mar walba anagu doorashaan u diyaar u nahay maba jirto baqaan uu ka qabno cid kale oo naga helaysa waayo waxaanu ismuujinay oo isbeejinay oo is soo bandhignay waa arkayseen madaxweynu safar ku bariya galbeed koona tu koona ku maray dalka dadkana ilaahay mahadii taageeradaanu haysanaa taageeradoodana haysanaa bulshadeeda waanu ku kalsoonahay taageeradoodaanu haysanaa meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay nin kasto ku hameeya inuu amanna bedelo ama hanto hoggaanka dalka inuu hanto dariiqeeda uu soo mar tacabkeeda uu gal maalintaad naga hesho waanu kugu galbinaynaa laakiin se ha ku tashan ma nihin rag mala silayna waad garanaysaa ragga ku xeerana waad garanaysaa ma nihin raggii ku tagayaan jabaad waxaan insha Allah ta'ala ku kalsoonahay dadka iyagu insha Allah ta'ala inay nagu dooran doonaan waxaanu qabanay inay nagu dooran doonaan wixii nalo dhiibay sidaan uga soo baxnay waxa dhacday in badan oo tiraahda intay waxay sheegto garan weeydo dalku halku maraya waa arkaysa de halku maraya bashbashii barwaaqo maraya deeshe waa nin hadal waayay wax laayay wax isku toosiyo waayay dalku halku maraya waa arkaysa war dalku halku maraya waa la arkayaa aashaahda عبد الستار صبري تيفي قرنك الصوماليلان برعو